taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay saldhigga booliska ee degmada beledweyne xasan xalane ayaa waxa uu sheegay in ay haystaan ciidamada booliska soomaaliya dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin mushaar la-aan haysata ciidamada booliska ee ku sugan magaalada beledweyne. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay heli doonaan xuquuqdooda sida uu hadalka u dhigay, maadaama buu yiri hadda wixii ka dambeeya ay jiri doonaan isla xisaabtan. Haddii aan hormaro weeshaan waxa jooga ciidan ilaa 200,000 oo isugu jira dad xuquuq leh iyo dad aan weligoodba xuquuq helin kuna shaqeeya xuquuq la-aan ku shaqeeya, oo boliisa oo dhinta oo qaarkood la ii sheegay inay 32 ay dhinteen xuquuq la-aan, iyagoo shaqaynaya ay dhinteen oo difaaca ay ku dhinteen. 32 xuquuq la-aan ay ahaayeen, caruurtoodii iyagana aan laga warqabin markuu dhintay ay u dambaysay. Kuwa hadda joogan aan maanta ninkii dhintaa usan xuquuq lahayn, 33 ayaa wax xuquuq la saldhigga ka joogta beledweyne, 250 oo shaqaysaana waa joogta oon xuquuq lahayn. Sidoo kaleeto waxa uu baaq u jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay in ciidamada booliska ee jooga gobolka Hiiraan la siiyo xuquuqdooda. Booliska Soomaaliyeed waxaan u dirayaa in ummaddaas Soomaaliyeed ee xuquuq la-aanta shaqaysa ee booliiska ah ee waddanka u dhintay inta ka nool inay xuquuqdooda helaan. Xuquuqda lehi waa 33 qofood wey, 250 qofood, 33 markay laga jiro inta xuquuq la-aanta ah adigu waad garan kartaa. Intaas ayaa laamiyada daadsan, jeegboontii wada joogaan ilaa 18 jeegboontii ay joogaan oo xuquuq la-aan ugu dhintaan, ay ku dhaxamoodaan, ay ku gaajoodaan. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa in dowladdu iga aqbasho oo xuquuqdooda raadiso. Waa markii ugu horreysay ee taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay saldhigga booliska ee magaalada beledweyne uu ka hadlo arrimaha la xiriira xuquuqda ciidamada booliska ee magaalada beledweyne ka howlgala. Bashiir Cabdulla Cusmaan, Telefishinka Caalamiga ee Aerial TV, beledweyne.